وفدي و هوغامين ايو قدوميها بارلمان کا دولد فدرال کا اه سوماليا محمد مرسل شيخ عبد الرحمن ايا لغو سور دبيي مغالا دبي دبو حرون تاكو ملگار کا دولد قبلت کا کنفور قلبت وفديغا ايا وحا غيب کا ها حلبانو كاترسن لبادو قلعه بارلمان کا سوماليا ديگان دورشدو دوناي تاي کنفور قلبت وحانا مغالا دبي دبو كسور دبيي مسؤولين تا وغسر سر رئيسا کنفور قلبت او وغهر ريو مدحوينها دولد قبلت کا سي عبد العزيز حسن محمد لفتگرين iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Baydhabo intaas ka dib gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagreen oo soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ka qayb galayaan munaasabada loogu dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay xilligii uu xafiiska yimid geeka walinin kooyay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya madana maxamed mursal sheekh abdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo soo gaamiyo wasiirre iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale iska jira farxadan ningata sharafan ningata kooyowka gudoomiyaha sugaani runtii waraysan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuu sunni kala qayb gala waana hata kooyminka tii koowaadnano kala qayb galay tii bilowkii caleemasaarkana nin kooy eedii eedan mahadsanyay mudane gudoomiye hadda waaw adii wafdigaaba Baydhabaha ka dhawaada Koonfur Galbeed ka dhawaada xarunta ku meel gaarka haygti deegaanka iyo dalka iyo dadka ka dhawaaw meel eedii ee laakiin ku jeeliya adii wafdigaaba la ka sugaay ka dhawaaw runtii isla warsada doona insha Allah munaasabada iyo ku horba isla warsada doona eedii ee dhamma ugu dambeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshahooda uu yahay ka qaybgalka munaasabada laba sano guuradii ka soo wareegtay xilligii uu xafiiska yimid madaxweyne Laftagreen waxana uu mahadceliyay dhammaan bulshadii soo dhaweysay iyo mas'uuliyiintii Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa runtii eedan ka faraxsanna waligaa mahadnaqaanay markii hore madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usaniin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo ona soo dhaweyntii oo kuma hadnagaana tan kale maror wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka Koonfur Galbeed markii ku jiraa oo aan ku qayb galna munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdi Aziz Laftagreen la dooraday runtii sharafaninka karaaminka ta wali mathal doonaa ha baarlamaanka federaalka haye wali il dareere wasiir xukuumadda ku dareera wali il dareere xilmaana oo kullu joobay in kooy munaasabada tan in ha ku qayb galan Umar Guux Raadiyaha iyo TV ga City Jowhar.